ganacsada deeq abdullahi jaamacada kamid ganacsatada heer Soomaaliland ee caasimadda dalka Hargeysa ayaa bulshada Soomaaliland u soo jeediyay ilaalinta nabadgelyada iyo xasilloonida umadda isla markaana wada jirka umadda loo ilaalin lahaa waxaana kamid ah hadaladiisii waxaan salaamayaa bulshada heer Soomaaliland dhamaan meel kasta ay joogaan gudeeyay dabad boo salaamaya xaaladda dalkeedu wax naga weydiiseen wax maayo u baahanahay nabadgelyo nabadgelyada ayaa naasta nooga leh umad oo dhan waxay nagu baaqaynaa inay nabadgelyada qaataan odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa dhaqanku waxay isticmaali jireen nin kasta oo dhaqani wuxuu ku suntay nabadgelyo waa nabadoon nabadoonnadan hadlaya ee mikrofoon ee idaacadaha ka hadlaya ee nabadgelyo darada ka hadlaya kuwaasi horta ilaahayna ha ka baqdaan ha kuna soo noqdaan dariiqii sax ahaa qoladaa intaasaan leh war nimanka doonaya inay dalka madax ka noqdaanow reer madaxu noqon kar maysaan qoysna madaxu noqon maysaan dalka oo dhan baa rabtaan inaa madaxu noqotaan war sidii dalka ay isugu wadi laydeen ee ninka ku xigaa lagu baqan jiray ninka ku xiga ayaa lagu baqan jiray war caynkii loogu baqan jiray ninka ku xigay runta loogu sheegi jiray runta ugu sheego ninka adiga kula socda amba kula haybe intuu qori soo qaatay yuu koolan haddii lagu dooran waayo waan dagaalamayaa waxaasina kuma aha adiga sharaf sharaftaada way baabinaysaa war kuwa buurta saaran oona nabadgelyo iyo dayda iyo dagaal iyo nabadgelyo dara wax walba wayna soo marra wax nabad ka maxaan inu haysanaa ma jirto arrinta nabadgelyadu maxay faa'iida inoo leedahay bal bulshadu waxaynu aan kelmad qula ka odhanaynaa bulshada faa'iidada ay u leedahay nabadgelyadu nabadgelyadu bulshada faa'iidada ay u leedahay horta wax la baran maayo la tukan maayo caafimaad waxbarashada hurdadaada dhammaan nolosha oo dhan waxay ku salaysan tahay ammaanka war qofku markuu nabad helo ayuunbuu nolol helayaa nabadi waa nolol waxbarashadii baa inagaga xidhan oo caafimaadkii baa inagaga xidhan waxbarashada caafimaadka ganacsiga salaada waxaan inagaga xidhnayni ma jirto nabadgelyo darada dadkii soo maray waa garanaya nabadgelyo darada war qofku nabadda wuxuu ku hagaajin karayo hadday wax qalloocdaan nabaddaa lagu hagaajin karaya colaad cidina waxba ku hagaajin mayso qorigu waxba ma toosiyo wadahadalkaa wax toosiya qofku wuxuu ka cabanaya ha hadlo war ninka nin lahow haddaa qori qaato qori baan qaadanayaa oo dabadeetana hebel baan u hiilinayaa waxba umaa tarina waxbaad yeesha waxaan leeyahay oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa nabadgelyada ayaa ah nolosha bini aadamka oo dhan ayay koobsata nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam qofka man asbaxa ninka waa bariista isagoo xadiis bixinayso ahaa ma ninka waa bariista isagoo aamina caafa fii jasadihi jasad ahaana u caafimaad qaba quuta yowmin maalin wuxuu cunana haystaa ka annamaa lahu xiistata dunyaa bixadaafiriha buuri dhammaan nolosha oo dhan faraqyadaa la ysugu duuba marka waxaan nagu leenahay war nabadgelyada ayaa naasta nooga leh xagga doorashada qofka waxaa lagu dooran karaa inaad ololaysato oo ninkaad jeceshahay amba aad isleedahay waxbuu qabanaya inaad cidu doonto ood cidu raadiso oo far baa lagu kala baxayaa iyo warqad lagu rida iyo qori lagu kala bixi maayo ninka yidhaahdo qori baa lagu kala baxayaa waan inaan habeenna jirin mustafa ilkacsi warbaahinta qaranka magaalada Hargeysa.